noloshooda aysan arkin taallo adduunyada in mataqaanaa muxuu ahaa ay taallooyin ay leeyihiin yaa aysan ka warqabin kuwii shalay dhahaayey taalladu waa sanab la caabudaayo waa wareey lacagtinadii waxaa lagu dhisay sanabaa lagu dhisay war ninkan faraska fuula arka war ninkan arka war ninkan arka dhahaye yaa ayaan rabaa fiqi iyo gruubkiisa inaan caawo haddana mar labaad aan meeshan ka karbaasho horeyna aan uga hadlay taariikhda stadium muqdisho iyo xasan sheekh yaan rabaa caawo haddana halkan inay mataqaan muxuu ahaa aan halkan kaga hadlo waxaa dhibaato ah oo dhibaato ah qof ku yaqaana inaad isaga dhigtid qof kale marka annaga kuwan annagaa naqaana si fiican annagaa u garanayna waxaan rabaa marka inaan dadka wax yar aan xusuusiyo waxna waa wax brotocol ah oo la wada yaqaan waxna waa wax mataqaan muxuu ahaa cadol in la sheego u baahan horta madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu tagaayo garoon kubadda cagta lagu cayaaro waxaa u furan laba jeer keliya inuu garoonkaas dhexdiisa galo meesha lagu cayaaraya inuu tago brotocol ahaan waa laba jeer bes labadaas jeer ayuu madaxweynuhu brotocol ahaan uu garoonka meesha lagu cayaaro cawska ah ee cayaartoydu joogaan ayuu horta gudaha u geli karaa inta ka sokaysa wuxuu ku eg yahay madaxweynuhu brotokolkiisu wuxuu ku eg yahay garoonka qaybta v i b da fadhiga isaga loogu tala galay ayuu horta ku og yahay labadaas waa goorme kow waa midda koowaade markii madaxweynuhu stadium ama garoon kubadda cagta inta la dhiso uu madaxweynuhu xariga ka jaro furo markaas uu furo madaxweynuhu garoonkuu soo geli waa ku dhex wareegi meel kastuu tegi waa meesha dhismihi cusbaa wuxuu madaxweynuhu ku sameynayaa jeekin qaabkii loo dhisay iyo sidii loo dhisay waa ku qasbayaa madaxweynuhu garoonka inta galo marka la furaayo uu ku soo wareego v i b da tago musqulaha galo garoonka dhexdiisa istaago meel walba uu garoonka ka mid a inuu soo kormeelo waayo waa garoon qarash la geliyey la dhisay qaabkii loo dhisay shaqadii la qabtay inay shaqo fiican tahay inuu madaxweynuhu kontrolo weeye horta qodobka koowaad qodobka labaad ee madaxweynuhu inuu garoonka dhex geli karo ay tahay maxay tahay waxaa weeye markii madaxweynuhu uu furaayo tartan caalami ah marka uu furayo madaxweynuhu kaba soo qabo cayaarihii degmooyinkao kale kaba soo qabo cayaaraha gobolladoo kale kaba soo qabo tartan caalamiya oo waddamada mataqaana dalal ay ka soo qayb galayaan caalami ahoo sida qaramada africa oo kale bareg iyo bartamaha africa oo kale wax sidaasoo kale ahoo xaflada inuu madaxweynuhu ta ka qayb galo garoonka dhexdiisa galo kubadda uu darbeeyo iyaduna waa halka nidaam ee la ogol yaha waayo markii tartan lokal gudaha la qabahayo la furayo sida tartanka gobollada oo kale kan degmooyinka oo kale xataa horyaalka ama koobka koobabka oo kale ah oo dalka lagu qabto madaxweynuhu sharci umar ah inta garoonka uu galo kubaddaas u darbeeyo markii horyaalka la furaayo waxaa furaayo wasiirka isboortigaa furaayo ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama guddoomiyaha olombikada soomaaliyeed ayaa sharciga u banay laakiin markuu madaxweynuhu garoon soo galayo kubadda uu darbeehayo waxau geli karaa kubadda darbey karaa labadaas arrimood garoon cusuboo la furaayo iyo
عياره عالمي اه اما عياره كوا غوبلدي او كلا اه او لو كلا كا سيدو عيارها غوبلد او كلا عيارها دغمويي كو كلا بلخيو لوو برتي قاد او فراي كو مال دويد عاد شي قران كو غوداه او غالي كوبد يو دربي ما حي لا معناتها وحي لا معناتها هل لو شيغو قران كو قران لا فراي وا قران هورتس لا فراي هورتس لا ديساي لا فراي madaxweynuhu tartan caalamiya oo kubad darbeeya meesha ma oolin ilaahay kuuma samadiidee xataa waxaa jirtay xilliga munaasabadaha oo kale kowda luuliyo oo kale lix labaatanka juun oo kale fifteen may oo kale maalinta dhalinyarada mataqaanaa otto marso maalinta ururka haweenka ilaahay kuuma samadiidee kowda maajo maalinta shaqaalaha maalmahaasoo kale oo munaasabadaha ahla markii horyaalkeenna ama cayaartu ay socoto oo horyaalkii oo socda ay maalmahaas soo galaan waxaa la dhigi jiray koob labadaas kooxood oo maalintaas iskajwalka ama isku aadka kooxaha ku soo aada labadaas kooxood ilaahay oo kuwa ugu yar ha ahaadaan isnaad iyo weged iyo sancada iyo kooxaha ugu yaryar ilaahay oo rabbi ay noqdaan waxaawaaye marka ay ku soo aadaan ayaa waxaa loo dhigaa maalintaas wixii doono isu socdaan ama kooxweyn iyo koox yar hadba jadwalka u degsan horyaalka sida ay kooxu isugu aadaan maalintaas kowda luuliyo oo kale ah waa in la dhigaa koob la yidhaahdo koobka maalinta xorriyadda koobka maalinta xorriyadda waa in la dhigaa meeshii iyada ahayd ee maalmood uu joogana koob lama dhigin oo koobka xorriyadda lama dhihin xorriyaddan xuseenana waa la yidhi waxaa laga rabay madaxweynuhu inuu inta yimaado v i b-da fadhiisto cayaartaas daawado haddii tartamo kale oo lagu maamuusaayo ay jirto ama orodo ama qaraamo rogod ama fan iyo heeso iyo sugaan inuu v i b-da fadhiisto dhegaysto daawado cayaarta markay dhammaato labada kooxood koobkii xorriyadda uu siiyo xataa hadal iyo khudbad iyo bannaanbax uma furra meesha waayo madaxweynuhu habeenkaas kowda luuliyo ayuu shacabka kala hadlay idaacadda ayuu kala hadlay ma u bannaanay marka waxaan idin sheegaa reer u s c iyo reer sunday bible waxaa waaye dadka axadda soo galow sharciga ha ku cayaarina iyo brotokoolka ha ku cayaarina xasan sheekh garoonka gudaha u soo galay kubaddii uu darbeeyey yaa noo macnay kara sababta uu inta gudaha u soo galay kubadda u darbeeyey madaxweyne ma tartan caala miyaad furaysay cayaarihii gobollada miyaad furaysay xaflad oo tartamo lagu qabahay miyaad furaysay ma garoonkii miyaad dhistay oo garoon aad dhistay adiga oo cusub oo aad xarigga aad ka jaraysid miyuu ahaa labadaas arrimood keliya ayaa madaxweyne garoonka gudihiisa aad u geli kartaa kubaddan u darbayn kartaa intiina ma jirin garoonkana ma aadan furin oo hortaaha la furay tartan isboortiyo caalamiyaho ama tartankii maamul goboleedyada iyo ama kii degmooyinka oo ama tartan oo caalamiyaho bariga ee bartamaha afrika ama qaaradda afrika oo kale ah nan lama qabanin mudane madaxweyne haddii horyaalka soomaaliya xataa la furaayo adigu brotokol u milid kaas horyaalka wax shaqa aad ku leedahay lama arko waxaa shaqo ku leh wasaaradda isboortiga shaqo ku leh waxaa shaqo ku leh guddoomiyaha olombikada soomaaliya shaqo ku leh haddii labadaas la waayo waxaan shaqo kule guddoomiyaha xiriirka soomaaliya ee kubadda cagtaa shaqo kule inuu horyaalka u furo waa brotokoolka sharciga ah ee dhabta ah waxa aan ka hadlayno marka xasan sheekh ma noo macnay karo saakay ama caawa wixii uu garoonka istaada muqdisho intuu gudaha u galay kubadda u darbeeyey waxaa weeye waa qalad ma macnay karo
madaxweynuhu markuu gudaha soo galayo brotokool ahaan ee kubadda inuu darbeeyo la rabo waa in tartan caalamiya uu madaxweynuhu yidhaahdo cayaarihii anigaa furay, inuu yidhaahdo cayaarahaas anigaa furay, kubaddii anigaa darbeeyey waa furan yihiin cayaaraha laga rabaa. Meesha ma tartanaa ka jiray? Ma cayaaraa ka jiray? Okay, hadduu garoonku cusub yahay oo aad dhistid adiga oo aad furtid, haa gudaha soo gal, garoonkii indhindhay, kubadda darbey, waxa waaye garoonkii anigaa furay, kubaddii ugu horreysay anaa darbeeyey. Iyaduna waa brotokool, waa qodob kale. Labadaas arrimood madaxweyne meesha ma oolin, labadaas arrimoodna meesha ma oolin. Waxa aad garoonka gudaha u gashay waa brotokool la'aan, waa sharci darro, taasoo ta qabso. Kow, maalinta xorriyaddaa tiri yaa lixusaaye labadii kooxoodee cayaarayay, ma u dhigtay koobkii maalinta xorriyadda? Ma u dhigtay? Waa maya, waa maya, uma adan dhigin. Labadii kooxoodee iska cayaaray, adigu garoonka ka baxda. Waxaa loo baahnaa in labada kooxoodu cayaaraysa loo dhigo koob munaasabada oo la yidhaahdo waa maalintii xorriyadda lagu maamuuso, maalinta xorriyadda lagu maamuuso. Iyadana ma dhicin, iyadana ma dhicin. Waxaan leeyahay marka wax walba farmaajada banooni darbeeya waa darbeeyaha, farmaajada garoon gale ana garoonkan gala war farmaaji garoonka asaa dhistay, adiga xaal dhistay. Hadda xamar waxaa ka socota, xamar waxaa ka socota in shaarbihii farmaajo la diisto oo inta muraada la isku firfirsanaya farmaajo muu egahay, muu egaha farmaajo shaarbihiisa ma leeyahay? Yaa farmaajo shaarbihiisa ma leeyahay? Yaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo u labistaa timaha, soo u salaystaa. Yaa ilma adeer haddana farmaajo muu egahay? Si fiican ala firsha. Yaa hadda aniga farmaajada ma soo ognaa soo saaribi soomali. Yaa haa haddaan garabaati hadda aan xirto soo farmaajo oo kaa maayo ma garata. Jaamac Xaashiyo, saaxiibkay Jaamac Xaashi wuxuu furayaa tartankii cayaaraha qabuurada maalintaasoo oo go'aansay in qabuurihii macaluur la furto oo bataqaanaa. Tartankii cayaaraha qabuurada furay, taas waa taas oo wixii jira annagaa idiin sheegayna brotokool iyo sharcina annagaa naqaano weligeen iyo alleheen u soo joognay. Ma garateen? Ka soo gudub. Xasan Sheekh, madaxtooyada Villa Soomaaliya labadii kun iyo laba iyo tobankii markii la doortay, aniga waxaan dhisaayey gurigii ummaddan dhisaayey, gurigii ummadda ayaan dhisaayey markaas iyada ah. Hoolka xildhibaanadu ay ku shiraan oo guriga ummadda ah ayaan dhisaayey, meeshii loogu talagalay in shirarka lagu qabto oo shirkii ururka midowda Afrika lagu qabtay ee quruxda badnaa 75-tii, horta sidii laga dhigay Ilaahay baa yaqaan. Meel aan geli karno ama aan wax ka qaban karno ama aan ka shaqayn karno ma ahayn. Waa la fuqsaday, waa la jajabsaday, wax walba laga qaatay. Sawirkii gabadhii cunuga xambaarsanaad keliya ee gacmaha ka xirneyd unbaa ka muuqday meeshaas oo sii baaba'aya ka muuqday. Inta kale xaarka iyo qashinka iyo wasaqda waa la yaabayaa. Marka meeshii baarkinka baabuurta la dhigi jiray, halkaasaan marka aan derbiyo ku goynay, meeshaas waxaan ka sameynay hool baarlamaanka uu ku shiro, kambaniga ka shaqeeya anigu markaas aan u shaqeeyahay, dhisayaan u shaqeeyahay. Ka soo gudub madaxtooyadan tegi jiray waagaas marka 2012-kii iyo 2013-kii iyo 2014-kii madaxtooyadan tegi jirno, maadaama annaga mashruucaas aan wadno, wasaaradda maaliyadda waxay naga rabtay inaan mataqaana maalin kastaho aan warbixin siino dhismaha meeshu maraayo. Marka wasaaradda maaliyadduna waxay ku dhex tiilay dhismaha madaxtooyada, ku dhex tiilay madaxtooyada dhexdeeda ee degan wasaaradda madaxtooyada ay waxay ku leedahay xafiis ku leedahay halkaasaan tegi jirtay.
ماشي عقار مدحتويد فرماجة عقارك وكدقي عرنك وكتاق عرنك وكتاق قريها الدبقية ذا أفرت الدبقة وواوين لحدو ذا برحد ذا صد فرماجة لفتكو أبوري عرنك وكتاق والله وبالله وطالله وحان عاوي لكود أرها ومقع إلهي لكود أرها مقايد أكفرد مقايد أكفرد ماشي مقايد يا كفرد شاه يا قحوض اللي وعبه أو اللي وقر على الصبح يا هكاس كفر وملح تويدي لحديد استيد هاوس لحديد هواية قايب كالانا ناقات المسلفة اللي يرو الشاه وكر ساهي وملح تويدي لحديد مدعينه أو جو وحان كتاب عاود يقول أراها أو والله أو بالله أو طلع يقول أراها وحيتها ملح تويدي استيد هاوس كفيلا الصومالية قولي صوماليات gurigi ma taqaan dalka laga maamulay in dheheega waxaan saaray oo caawo ku dambaabeen biyihiyaa go'ay inta liyaa waxaa leeyahay dameerka oday cabdulla cali soo hala doono dameerka oday cabdulla cali soo hala doono dameerkiya iridda maxteeda la keenay ammi soomti afrikaanti ugaandeeskiyo geedka lagu baaro dadka saas korka looga saarsano birta sheega dig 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 dhahaysa birta sheeg sheega dameerkii ku baarayaan caloosha uu ka saarayaan oo dameerka dhici nicis ka saarayaan oo baasha dig dig tiraahda dameerka lagu baara anaa goobjoog u ahay xamar wallaahi oo billaahi oo tallaah anaa goobjoog warna ma taqaanaan maana deysaan يا ورني ما يهو نما تقارن ما سمع الدين سير ما دير ريالو والله أو بالله أو طلع عم صامتي أفريكانتي يوغانديسكي أو دميركي باش دي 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 ناس كوكلا سر سارا يلا بير ولا تي كوكلا خجلان دمير وقع قبها أنا قبتوك هاي حمر والله أنا بيشي الباب كم نعتويدة في الصومالي يرد من نعتويدة أسأل دميرك حتى أسأل دي عيلك مطورك من احتياج هلابة يا عيلك يا هلابة يا لما مدعونها وعكوية سقادون رباية ده مركز بيها الرشبة ما يش ده حيدنا فوستات على مدعونها كوية سقادها ويسقادك مدعونها ده مركز بيها الرشبة وحد الشيخ ما نعنكري كري ما نعنكري كري ما نعنكري كري والله هنا نبيل إذي الشيخين إبلا الصومالي محمد إنا عاوب بيل إذي الشيخين دنبي يقول تدنبي كشف كوي وكوي مرك حركة نحفر لي وكوي حركة نحفر لي مدح تويد المقايدة كفر ريد إلا يكون بس بدي دي أمين كنا عم بول يدقر لقاهره صبح هنا شهر وقضى ماشي أن لقى أن تقو ذاها مدح تويد وقال له ماشي أنا تقنو أنت وزارة ما يدى أن دوكمينتي وقضي سرينو يا ماشي شاك عبجر إلا يوات تقوي صبح صبح هذا كبدا مرك أنا كسر بحي وأرت إريد من الاحتويد إيو مش قريها وأوين كوي ألان ودقان دقواي دقان دقان دق أنا وصلت الصبح وبهاي يعني إن ليه وحان صار دمير بيا وضع أو من الاحتويد سو قلا يو أمس ما يبارس إلهي واتوقع ملك أسان وحائر أظن بيحيي وصوجم له كواسان الهلا مرك كواس انت بلسو استاغان يا انا الهلا انت بلسو استاغان كواس اخضر يفهم عبدي يا انا الهلا يا الى الكرش مركا سان وحا اريا سكا اقل دمر من احتيل من دمر الرشبه من احتيل دمر الرشبه بيا مركا سان يا مطورك عيلك يا جماعه مطور يا ديني مدي مطورك اجبت ها مديني مدي اجبت ها وفي عيني هنا الدمارك الرسوبة بين اللواية يا إلا لبدك إلا لبكون يلحي الطبن لبدكون لبي الطبن إلا لبكون يلحي الطبن حسن الشيخ من احتويدة دميرة بيوكيري أو من احتويدة على تل دميرة قدامي هاي ولي بدميركو وابضنايين وايو من احتويدة عداد دقنا
قولي قوين حتى إذن شيئا وزارة المالية أنا قلت لك أنه دبقة أفرد دبقة وحتى إذن ما كما تقالنا أنت نقول لك قودي إدقيهين إيا قودي حساب حلم إدقيهين عداد دقراي عدو عداد دقراي عداد دقراي بيه ربين أمي سامتي ماشي دجوكتو وحي قاتب الله كجوغين دميرها السوقرة ماشا أو بيها الصبايا أي قاتب الله كجوغين وهي عدك استاو بيه ربتا بيه تبرا بشقيهين ماشي الوحي الميل الدقيه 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 كله قد مركاسة إسلام كستوى دمر بيه شويس مدحتوين كله.